soo dhawaada barnaamijkeeni waa kuma ama waa tuma iyadoo ay mar walba ku xiran tahay qofka aanu waraysanayno. Inta badanna waxaanu ku waraysanaa barnaamijka shakhsiyaadka caanka ah oo aanu jecelnahay bulshadu inay ka ogaato noloshooda dhabta inta ay iminka ku ogyihiin in ka badan, si ay taageerayaasha iyo dadku ay aad isugu soo dhawaadaan markaa caanka. Caawa barnaamijka waxaa igu bixiya boqol Soomaaliyeed oo iyadu ah abwaane laakiin duruufo kala duwan noloshu ay kasoo markay yaraanteedi soo martay, ahaantaada hal abuur ah si weyna soomaalida ay u taqaano. Waxaad na isweydiinaysaan kolow gabadhaas waa tuma. Inta aan idinkaga dhecna soo dhoweynin, waxaan idiin sheegay barnaamijkan inaad ku ogaan doontaan waxyaala fara badan oo aadan ku ogeyn gabadhan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Bal marka hore aan soo yara dhoweyno oo iyadu maaragtay aan is aragtaan si aanu wax ugu ogaano qofka ay tahay, isla mar ahaantaana aan u gudagalno mawduucana caawa oo aan jeclahay in badan idinkeedii ka mid inu idin xiise gelin doono. Aan soo dhoweeyo ismaxaan oo loo yaqaano ismaxaan Arawaala, soo dhawowtaan. Cabdixad, aad baad umahadsantahay walaal, waan dhowahay. Waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan jeclahay haddii ilaahay yiraahdo in aan maaragtay bal qofka aad tahay aan wax ku ogaan marka waxaan rabaa inaan dib kuu yaro celiyo inta aanaan usoo gudbinin sugaantii iyo shukaansigii iyo xaaladuhu meeshay marayaan iyo maaragtay waxyaala fara badan oo jeclaan wax kaa weydiiyo. Waxaa ka mid a yaraantaadi in aad adigoo inaan aad iyo aad u yara kasoo tagtay goolka Joolo ee Soomaali Galbeed. Aad iyo aad waa gartay, bal noloshii hore ee reer miyiga maxaad ka xasuustaa? Wallahi alxamdulillah, walaalo waan wada xasuustaa. Nolol la dhimaami karayo maaha, waa nolol aan ku dhashay, ku yar barbaaro madaxa ku qaaday. Marka waxaanan ka xasuusan ma jirto, aad baan u garanayaa. Dee koley long time bay ahayd, haddana waan xasuustaa. Waa gartay, dabcan noloshaas inkastoo ay ahayd noloshii markaas ay adigu aad kusoo barbaartay, haddana ma ahayn nolol aad ku qaacsan tahay oo waxaad doonaysay inaad kasoo tagtid noloshaas, laakiin waxay aasaas u ahayd qofka maanta aad tahay. Aad iyo aad walaalo. Horta Soomaalidu waxay ku maamadaan niman dhul marin dhaaya ma lahan. Noloshaas haddii aanan yani kasoo tegi lahaynna maanta halkan ma joogeeno, heerkan ma joogeeno, isfahan iyo sidaan bulshadu u taqaana lama arkeen. Marka anoo yar baan waxaa loo odhanay sheegay kasoo kacay oon magaalada soo galay. Runtii dee wax badan kolay waa dareemaysaa gabar heerkoodii kasoo timidoo magaalada timid oon hooyadii abeed magaalada joogin, oo dad kaleeto iyo environment kale iyo dad kaleeto bay-a kaleeto ee magaalo say u dhaqmaan timaaday, waa dareemi karaysaa xaaladaheeda. Marka dee noloshu way fara badnayd oo way casharo badnayd, waa laga nool yahay. Waa gartay. Markaad soo tegaysay imise jir baad ahayd Ismaaney? Walaalo qiyaasatan waxaan malaynayaa waxaan jiray hadaan bato 11 sano. 11 sano aa jirtaa miya u horeysay oo timitaaba ahayd oo weyn? Walaalo horta koodi waxaan imiyey magaalada Gaalkacyo, xaggaas baan xoogaa jooga, habeertii baan la joogay, iskuulkaan ku dhigtay. Waxaa loo dhanay kadibna waxaa walaalkayga weynba wuxuu ii tahay xaggan Kismaayo. Kismaayaan maaragtay intii ugu badnay nolosheeda joogay oo iskuulka ku dhigtay. Marka walaalkay deer buu lahaayo asagii gabadhii way isyar fureen. Marka dee walaalkayna uu isa yar maaragtay waa dareemaysaa weliba xaggan hooyada isku aabun baan ahayn kusoo walaalkay qaali yahay. Marka magaaladii baa unli waa laygu yar dhexsiidaayo aad garanaysaa. Marka xaafadaan iskala noolaa, waxna waan baran jiray inaan waxbarashada aad u jecel baan ahaa. Marka dee waa dareemaysaa gabar aan hooyadeed la joogin, aabaheedna la joogin, ehel kaleetana meesha aanay joogin. Markaas waxaan runtii la noolaa dee reer Islaameed qabiili waxaa lama garanayn, reer unbaan la noolaa isfahanay. Marka iskuulna waan dhigan jiray, alxamdulilah. Waan xusuustaa dee gurigan aad uga shaqayn jiray, waad garanaysaa weliba inaan hooyadeed la joogin, waxaa lagu leeyahay maayaa shaqada qabo waxay wax walba sameen. Marka shaqada waan qaban jiray, xaafadana aad baan kaga shaqayn jiray, waxbarashadana waan aadi jiray. Runtii marar badan ayadoon yani cidna ii ogeyn inaan xanuunsanayo, inaan waxbarashada yani si kale xaalada u jirto. In dee waa dareemaysaa marka
مر بدن وحالور لي شيء ما كان سول كان يعني أنت أنا في صد كده أحسن بقى حليق ورن شيء ما كرس قدر دي ما بحيسي لا قدر دي كنز ده بس ده تم بان لا هاي أو اسمه والي كرايو إلا غير كل هاي يجي ينولش شيء دي كلا بان كويس حتى سول كويس بحية مركا حالور لي شيء قدر دي بان كريا غير كاتي كنا نقول بوت تيلمي بان ما رجع ده ما تدري كتبان حلورني أنا مقرين هذا الدنيا لو أنت تكسر أي سمالي ده حتصير هذا كأن كذا كبقيس كره وهم جويسو وأنا على رأيك بس تبغى أنت كم مرتاح معلم كل شيء كيسو تاعك أنا حاجة أكون مقرين ليشيت بس هاي بنا كي جت مرتاح أنا كده بروجي يهي تاني يجي قال لي لو خير بس هيك نيا ما نلاش كبها ما كان اسمه لي تقولين شيء إن أنا مرة وحبرش هذا تمين دونا شقيس دونا الحمد لله هيك الوقت تجينا نسوي قاعد دونا ده مسوي قاعد يوي تعالي بكا runtii mar badan waxaad dhici jirtay goob tamaan heli jirin oo kala jooma tahay iyo dhan jirin haddii birtan ka dhacday ama sida wax u qabatay goobta lagu soo yeegnay dadan baan leeyahay sidii makiinada oo kala toori jiray marka waa nolol runtii aad u adag laakiin alxamdulillaah waan ka noolahay waana haddana ayada arki lahayn ma arki lahayn waayo aragnimadii xafada maanta aan leeyahay runtii waan mahadinayaa inaan noloshaas adag soo maray sababta wax badan baan ka faa'iiday waxa jirtay reerkaas oo inaysan marnaba aan ka aysan aad uga mahad celin jirin shaqada adeey sidii gruufta ku nooshahay iyo adiga waliba ka walwalaya inaadan helinin school fee oo marka iskuulka laga soo ceyriyo oo marka lagu yiraahdo ma bixin kartid xilli dambe ay ku soo tiray lacagta hawlo fara badan ay ku qabsan jireen gabdho fara badan baa maanta ku wakaliita aadi horto walaalo in waxa loo leey sheegay duruftu waa wax xal dahay sheegay waxyaala badan kugu qasbi kareysa inta iga maysan mahad celi jirin waxaan qabanayo waxa kala weynay dabcan Soomaalida waa ka dareemaysa marka qofku uu salaahayn qof looga leexdo la yiraahdo wariyaha ilmaha waxaad ka rabtaa ma qof waxaad ka rabtaa kama leexanaya marka yani waxa ay fiirsanayeen inay iga qinaayaan iskuulkaas oo kale tabaliba ay igu adkaynayaan tan kamaradda qaar kood yani bisada bishad 20-keeda kala lacagta la iga dhigi haddana saasay tacidna iga ma mahad celin jirin laakiin waan qanacsanahay sababtoo ah waxa la yiri daadona waxba haysan la isma waalo moobti aad baan ugu qanacsanahay inaan intaas bixilay oo ay farxad ii tahay inaan iskuulka laakiin aad baan u dadaalay jiray habeenkii 10-keeda si aan u akhrisan jiray sababtoo ah ma haysan wada kala isku dhigi geliya asagana haysan inaan ka baxayo kadibna shaqo helayo taa waxay ahayd yani focuska ugu koobaad aan haysto marka alxamdulillaah noloshaas waa la soo maray waliba reerki waan daadiyay markaan weynaaday waan xiriiriyaa qaarkood oo kasa marka aad xiriirisay oo ku arkay adigoo gobol weyn oo gashaantii oo noqday oo dunida laga yaqaano waad la kulantay oo tiri waa idinkaga mahadcelinayaa duruuftii iyo hawshii aad iga soo marteen aniga lafkayga ma yaraystinno waa soo dadaalay maxay ku yidhaahdeen markay ku arkeen walaahi cabdixaafid horta weynaada weynaadaaba wanaagsan baa la yidhi qofku markuu weynaado wanaagsan sida hore ma aha si wacan baa layla dhaqmayo dee xilligan yaraa maayaha sidaas 10 magac baa lay bixin jiray laakiin hadda waxa la dhahayaa laynantii qoraxda badnayd maasha allah annaga sidaa kusoo yelnay gabadheenni oo kala tahay alxamdulillah waanan u mahad celinayaa laakiin waxaan leeyahay weynaadaaba wanaagsan waa heer la soo gaaray waa gartay soo weynaatay oo hanaqaaday oo gabar gashaantii oo adigaa noqday gabarno hadday cabaayad joogto oo gashaantii ay noqoto waxaa dhacda inay wiilashu ay maagaa ka baxsan waayaan waxa jirta sheeko cajaayib oo adiga iyo jirka oo ku yiri aan isma saafaysan markuu qurux laaday iyo joogaayo jawaal ka helay laakiin arrintii arrintaas musay ku bilaabatay nooga dhac cabdixaafida waa maadsanta horta waa waaye waaye ahayd oo aniga lafarka hadda xasuus bay igu leedahay runtii aniga oo xilligan iskuulka dhameeyey bay ahayd 17 sano jir baan ahaa weliba lab loo dheer oo deenaag weyn intaydan baan iskaryan leeka marka waxaa dhacday wiil baa muddo badan bay igu dul wareegayay duruuftuna waa inantaa yaroo isko yar duruufaysan baanay jiray reerkoodina aan la joogin marka 90-gaba wuxuu igu yidhahdaa walaali subhaanay waan kaa helay waan ku rabaa an adigu in badan kugu celcelinaya san kuwir waa yahay waan kusoo dhaweynay walaal waan sheekaysanayna markaa wuxuu igu yidhi waxaan rabaa walaal inaan ku guursado
madama reerkiina aysan halkan joogin aabaha iyo hooyada iyo walaalahaana aanay joogin waxaan doonayaa waxa inaan samayno la yidhaahdo qodba sire magaalada looga yaqaano miyigana looga yaqaano masaafada marka waxaan rabaa inaan arrinkan samayno adigana adiga yeeshid marka waan fakeray aniga marka noloshaas iskuulka waan dhameeyey jaamacad baan rabaa cid kale oo jaamacad iga bixlaysana ma jirto waxaan marka hamigayga ku jirta inaan xamar imaado oo qayb faamilka ka mida ay degan yihiin oon halkaa imaado jaamacadda yani kolley qaab un u bilowdo marka waan fakeray waxaan isyiri inanka haddaad haya ku jiraan waxbaa kaaga suurtagelaya laakiin haddaad kusoo arkaysid waxba kuuma suurtagelaya marka waxaan ku yiri waa yahay waa gartay marka guurka soomaalaod diyaari waa gartay 17 jir marka waxaan ku yiri soo diyaari baan ku yiri hayuu igu yidhi intaanu bixin marka intaanu iga tegin bu wuxuu igu yidhi maadaamaan isguursanaynaad xaaska iga noqonaysid anu marka waan ku qoslaya dhooshan ku qoslaya sababtaa inaan nin raacan waan isoogay mogtahay marka markaasaaku yidhi maadaamaan isguursanaynood xaaska igi noqonaysid lacag baan ku siinayaa $150 ah kusoo shoogin garayso kadibna maxaa la odhanaya aanu hamaynta gaarigaygaanu qaadanaynaa culimmadaan ka haysanaynaa waa laygu kaamahirinayaa reerkana gadaal baan kaga sheegaynaa waa gartay waayahay baan ku yiri cabdixaafido waan dib kugu celiyey wiilka reer ahaan isku reer baan nahay waan isku dhownahay markaa waa gartay dabeeto hayaan ku yiri lacagtii bu isiiyey lacagtii markuu isiiyey aan ku yiri ilaahay baa kaa soo qaaday bog baan iriyo waxaan tegay waxaan tegay baabuurta kismaayo muqdisho meeshay ka baxaan astaankaan tegay waxaan ku yiri walaal gaari baxaya ma la helayaa haabaa laygu yidhi meeqaa lagu raacaa $30 oo lacaga lagu raacaa baa laygu yidhi $30 baan shubay gurigaan kusoo laabtay buurteediiyo boorsadaydiiyo wixii iga yaalay baan jamka siistay inantiina waxaan ku yiri walaal waan baxayaay sidaa hayla iila socdaan ku yiri waa mahadsantayiin bas hayaa laygu yidhi waa laysagoontiyey waa lay macsalaameeyey gaarigaygi baan soo raacay mobilka meel tuulooyinaa lasoo maraya markaa dabeetuna inan kuii soo wicin taleefonka markaan falay baan saartay yacni waan xiray kulligiisba kadib markii meel cunto la yimaado ama meel yacni dadku ku degayaan la yimaado waan ka qaadaa lacagtaan ka dirsadaa danahaygaan kushadaa gaarigaygaas kaga yar laabtaa marka balaayaysocday saan usoo socday marka waxaan imi walaashay gabar oo habreentay dhashaa xamar joogtay marka gabadhaasa soo kaxaysay gurigeedaan imaaday sidii baan muqdisho ku imaaday alxamdulilah dee faamilkiina waan isla wada xiriirno arrintii xaaladu isbedeshay oo kadib shaqan iska helay oo magaaladeydaan iska galo naagweyn baan noqdo jaamacaddii baan bilaabo aan sii socday oo dee tegayba halka ma soo gaaray soo garaaco wuxuu igu yidhi markaan xamar imid oo nastay ayuu igu yiri mahaade haa ilan waa loo sheegay inaan tegay oo xaggii tegay oo dee dadku mota warkuma waa aad ku heereeya walaal beerta aad igu sheegtiis ma aan intuu soo wacay sidaas baa tahay ma imi baan ku yiri walaalle laakiin aniga waxaan ku yiri horta inaan koodi ku guursada ma rabin baan ku ogi marka labaadna arrin baa iga xayirnayd xoolaha reerkana waa la wada leeyahay kuli braada abba iyo hooyada xoolay leeyihin gadaalaa lagaa siinayaa baa kuyiri caadi iskadhimar sidaasay ku dhamaa waa gartay aye marka waxaad tiri xoolihiini marka waxaad tiri xoolihiini waa helaysaa laakiin anigasaaqoyin guur midna kuma jiro haa anu weligaba kuma fikirin adduunkayga cabdixaafido kuma fikirin anu inaa iska guursadaan reerka nagoogay marka maxaa loorana ii sheegay sidaas ku dhammaatay inanki ka gadaal ugu imaaday xamaroo dee waan isku nimid oo de waa in waad yaraa inaad isiqiir tuujisaad rabtaan kuri niyow laakiin ilaahay baa caqligii siiye halkaa ku jirta waa gartay waa gartay ka badbaaday aad iyo aad ka badbaaday waa gartay waa gartay
dabcan waxa weeye soomaalida hore anigu 80-meedii markaan dalkii joognay waxa jirtay khaasatan walaalaha oo mustafaysan jiray oo ama khudbufnaad loola bixi jiray waxa jirtay meel oran jiray ehed waxa jirtay oran jiray geed shambo oo meel la geeyay magaalada muqdisho ka baxsan marka ninku wuxuu islahaa kismaayo meel ka baxsan la aado ma aragtay xaaladaada halka ku socomaysa والله وري بهير كنا بنروح وحين مودي يعني وقت قاعد سمعت من عاد دوك وبيد مكتاي غير كنا بنقول ده رقم فما أنا ولي قولنا حتى عدد كنا بما يمعنا في قوم فرملاسي يعني حق سنة بدول دجاج كان سكدرنا مركا هل كاس قلاي بشو مرها ولا يقص مرة صار نقط كده نقول حمر إيميل باب حليرة الله ينتوي صار نقط ما شاء الله مركا عدو غير سيدنا لا لا ينسوا راتشين لقمة سورة ديان وحوي وحلي وحلورنجي ورف ورف يشتم برو ورف كما يان من كان قرش ودجستي جعيل بهاية كما داير الصوم حدا يروح بضم بواركي نحن تري نافل أظن مسك هذا وح كأي قفلن نحن ريركين ورالي كاين لها جورسن وحبراء أو تر لا أقول كذي رجال إذا كنا بيعنا قو مركم في هرم ورش كمين الحين لكن العكس هذا دو سوق سينا الحارض السكر عوها الله والله وح على جيا مرت إلهي بق قفك ماشوا مرينا لكن وح على جيا بق إنه برد هاي لا يسوى تريش وهذاك اسمعي أنا سير محتاجنا لا جام عندنا ما بلا ما قلت إن شاء الله waxaan rabaa inaan ka soo tago halkaas oo aan su'aalo waxaad aad caan ugu tahay suugaanta gabar yar baa tahay daayar reerkoodii ka soo tagtay dalka iyo dalkaaga uu ku jiro haddana gabdhuhu meesha lamid ma ahanoo waxay marka kasta ku haboon yihiin walaalo iyo aabo iyo adeer inay garab joogaan adigoo duruufta ku jiray haddana waxay ogaatiin aad hal abuur leedahay xaggee bay hal abuurka uu ka bilowday uu kaaga yimid goormaad soo gaatay Cabdixaafid oo walaalo horta hal abuurkan way iska hibay Ilaahay bixiyo aniga oo iskuulka dhigta waan is ogaa inaan hal abuur leeyahay sababtoo ah marka arday leeyahay ardada waxaa loo diraa daabuur wax la yidhaahdo waxaa lagu yidhaahdaa soo diyaariya qof walba maalin buu ku qoran yahay ama galaas walba maalin buu ku qoran yahay marka ardaydu waxay sameen jireen gabaygii raaga ogaasiyo gabaygii hebel hebel iyo bi soo qoran jiray laakiin anigu ma soo qoran jiray intaan buug iyo qalin qaato waxaan sameen jiray gabay wax barashada ka hadlaya mid waxa loo oranayaa akhlaaqda ka hadlaya kadibna waan soo jeedin jiray waana lala dhici jiray gabadhii waxaan ogaaday ba inaan sameyn karo suugaan fara badan oo yani bulshadana wax u tarta anigana yani kulay qofka sameeyay aan noqdo oo magac iyo qiimo ku yeesho marka xilligaas baan isugaaday walaal inaan wax sameyn karo waa gartay waxaadna dabadeed la guda gashay suugaanta inaad samaysid kalsooni baad dabcan ku gashay ardaydii baad ka hor hadashay hameenkii run baad wax qori jirtay waxaa adigu leedahay baa la imaan jirtay meesha ardayda kale ay la imaan jireen heesihii hore iyo suugaantii hore ay wax ku soo guurin jireen haraqaada iyo ogaatay inaad maaragtay hal abuur leedahay dabadeedna goormaad go'aansatay inaad bulshada la soo hor istaagtid oo baahisid waxaan raallahow daawadayaasha waxaan jeclaa inaan u sheego meesha ay ismaan ku sugan tahay gadaasheeda dad baa ku sheekaysanaya marka qaarkood waxa laga yaabaa inaan ismaqla hadda waa maqasho ismaan ha walaal waa ku maqlaa goorma ayaad go'aansatay baan kuwiina dibadda ula soo baxday hal abuurkaaga bulshada la wada cabdixaafid oo walaalo sanadihii ugu dambeeyey adiga 4 sano ama 3 sano ugu dambeysay weliba intaan jaamacadda dhiganayay waxaan is arkay inaan awood hal abuur leeyahay markay ugu horeen waxaan ku fiicnaa dadka jecel inay dadka wax u sheegaan ama fagaaranka hadalka aad u jecel baan ahaan jiray oo haddii boqol qof maanta la yidhaahdo adaa maanta hadalkooda ku qoran ama khudbadooda ku qoran waa jeedi jiray waan qancin jiray ilaahay wax qanciyo laakiin waan isku dayi jiray alxamdulilah marka waxaan ogaaday inaan yani aan suugaantaas bal aan dadka la wadaagi karo marka 3 sano ugu dambeysay baan isku dayay inaan dadka la wadaago
ولو شيء أنا وأنا إسلامي إن كوكو كاي كوكو كاي مالا بدن تسوي أنا أركي بايا ديو يا هذا إسلامي أنا وصلت لكن لو كده وهم بحين أو كذا وقرتي وحجرتي ويل كيري أن كلو فيه قربها أن كلا هذا هلك كسرتوا الصومالي كسرتوا شكلي بوه الله أنا أيسلك كهيسي بل ويل كاس محمد مع سلاسيس شكله كل لابد وان ما تنتهي عد هذا ولا لا قفكم مركو السوشيال ميديا هكلا كنتي وعبرنا يا بالشكل الدول كنا غنا يا قف يعني ده قف والببرنا يا بدنا أما قف والبوسور هادين أيوة لا حلا أيوة مركو ويل كانوا حنسكبرني السوشيال ميديا ها aad barnaamijka waxaan u noqonay dad walaala ah oo isdhex galay oo kaftan wadaaga oo de in badan sheekaysta marka hameen hameenada kamida anagoo iska kaftamayna istaanbul magaalada muqdisho baa waxa ka dhacay qarax anagoo sheekaysanayno inta ama intaana sheekaysa ka hor yani magaalada qarax ka dhacay marka uu soo wacay uu waayay markuu waayay wuxuu dhahay hadhow kala taban taleefanka markuu dalsanaa وبانداري وسوا عم كسو قادو والمسلم سوا تقول اسمع ولا القرح بعد عاية هاد ورها يساس نقول ولا لو وان مقلي ونقول لكن وحساس خلوه يقول ولا الكلام انت قود السنة وحن سرعة ولا لك عين انت شكر ما الحمد لله وانا ولا هاي مكابر يقول ولا لو قاد بك يقول لي ولا لي هاد اسمهاني انا قولك بتمين ماشا ما تسكرش وترتي سنقول ولا حقا نقبتها انا ما انا باسبور ملاها السلام سيقول مركا waxaan aaminsanahay in wadanka asaga la joogo oo halabuur laga sameysto ama business ama wax dhalinyarada inay wadankooda ay ka sameeystaan maadaama ay xor u yihiin ayaga wadanka iska leeyihiin oo aysanahay wadan maanta shay ay maaragtay ay ku joogaan oo kale soo abaasaborka marka doodeer kadib oo madax martaani inankii in badan aan aad maartay isugu celcelinay waxaan ku yiri ka waran walaalo gabar haddii heli lahayd wadanka inta ku keenta kugu jeclaata soo dalxiisista ku barta nin wadanka aan aad u baran baa tahay ina kuna yar boodo aha marka uu ku yidhi walaahi way fiicnaan lahayd san ku yiri bal hadalkeena ina dhex maray baan insha Allah ka sameyn doonaa sidaas ay ku imaatay waan ka sameeyay marka ana tusaale isku soo qaatay waxa ay hadaan kugu jeclaan lahaa wadanka oo ku dalxiisin lahaa sidaa halkii joog la qon marka tixdaas waxay leedahay koodi jacayl baan ka dhigay yani inankaanu de jacayl naga ma dhayn laakiin si inaan jacayl oo kale baan ka dhigay madama aan wuxuu ay yihiin tusaale marka waxa ay yiri hadaad goor fooshiya hadaad raacdad baabo halka bali ahaan sood hadaad beefka noqoto dadku gubin jiraa hadaba midka calanka beegsado boqor baa ku mayo adoon bari la hadal baad bixisaa naftaada bustihiisa qaada ayra banyaan soo bartay aanu jeediyo waxa baalka taagtay oo waa aragtidaadii aron baran jacaylada guudooda wali qorin oo badi ba sheekada been iyo u qaba hadal isbariidin tani soo kan bistay iyo noqday ruux bar loo dhigay dooliyo gacaashada waxaan bogan lahaa jeed nafta raaxa baran lay adigoo go'aali iyo bartamaha wajeer iyo baladweyne iyo luur boosaas taqiyo dhulka bilicda wacan ee meydig ka bixi jiray barqa ila socdaan kala oo sida aan runtu ugu wada dalxiisno way dheer tahay oo waxay leedahay raas cabdicaadiaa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 
leedahay buuraha sanaag ee quruxdooda loo bogay badhan iyo hadaad jiro bahdi ceeri gaabo intuu roob barqadi helay baliyada xareeddii baalaha ka joogaan baalaleydu goortaa bidbidaysa meelaha nabad lagu baraysto barqadharagta xooluhu dhirta hoos ka soo baxay baalbaalu jiifaan barbaartuna gadoodii goor hamaynbadh ay tahay haasaawo loo baxay saaraabidhoodkuna nuurkaya babaaldigii bixinayo fiidkii balwad iyo cayaaraha batarka iyo dhaantada loo baxay heelada oo berisamaadkii sidiisii u bilicwaan ayaan bashahayga bicil hoosta sheekada kuu bilaabi laayo sidii boqor la doortaa dadka badi ahaanto kuu baafin laayeen
إبر هتان إسكوسن لهين يو ساتا لغور رادين لها أسوك عمر ببربك واقرتي أن اسمهن مع صلاة نكا عضيقا بوهو ضيئيو دالكا قادو جوغينا تكلو لا تدادو قربا ذنو هالكاس آد كيوغو ليستي سقروح بضان آدردو بفوكو لكتي حقيقة واحد دائرة الفوماليات سيد دالكو ضيئي جعليهين عين الروان ان يدلكو ذو حكو لغضان انيقا يدفر بغلو قربها الجوبئي كوي هو حقيقة وين يرقل نيسا وحيكلو يرقل نيسا دائرة قحيسا عرابي سيد دالكو ذو حكو لغضان وانا كاقم هذا علم يا فكر كاس حانا جعلها يبلوش الله صوماليين رقبته لكن وحي جلتا عرينا وحكاوي ديو وانا وحدان رقنا ايان مضح كرحني عاونا انا جعلنا السيدة فرصة اسمحي لي رجع سواري هذا بقودي قودي قصارية بحجستي ما أصلا رجع العقد لها كتير سيء أرتيل من العقد هينين أما فرحية عن هينين شغل سكبري وهذا أنا هاي قحطي يدك وحبه هاي سنين جوا هذاك الجوعة رجع أنت أدب ما ماذا حاول روحني مركب الله علي نحاول سلو عبد حافظ أنا قلت كيف قصد بيت هاي صوت الرق بضر يقع عرضي بأن السوء عشو دلغي أما انت أسيو أكفت محان لودني ولا لورتا وادما تنت هاي قبط مكو هرابوري هاي وهو حكعوري انفار من تيغو كنو لي هاي أما ديغان كمكاس وكيوغو أما دلتو كنو لي هاي بلخدي سوستدع يودق ميان أما وحيالها يعني هرين وانو شيغي مر هران وريسي بيهين وان شيغي او تارغت تيغو مسارنا لين العقل لكن واحان اوكسيونا هاي وقت حادر كان شيرا واقع ان لايسوكو شباهاشاس ما داومرك لايسوكو لانو يديغان كآدوغو بادتاي حابلي واحان كل هدين لان مارتي يشيغي ناس كديني ليو واحان اسكا عطايد دوحاتي لادون او ما حيسا تانين كتور دهاتي كل بادين نا وحي بيتسمال دهان لو قادن يمر ولي بيان ناس كديني رجع على إيجا عربي من السؤال هذا كل ناول بكذي. ما قلتي؟ هل كاس إنت على ما سأل هذا نوح السنين سؤالي عن كويديو أو أنت على حاول على الله كويديان حد يقول كويديو فماليات أو من نقول حاجة هيستو لقى يابين الدمر كلام سنة هي أما يحسب وجودها ما حد يقول يويل عن وحبه السنين لكن رب كوج على الأرضية رواه بغشة يقرأ غاسنا إسلاع عمتان حالة تنجل وآركسة قول هذي العقية دون هاي ستو وحبضان بأوسة هلن حدي كانوا نرشي أتكير وحبه يدوال وضيخانا لابد عن من كيف هذا الرائح لها العاوة دو على فقرة لابد أن نمائي وضحبان ويعني لابد بتعايل هو كدب ويسنين بتعايل كتران لنا يعني حولي يسوس دارية كان فقرية وحوي جعيل لابد أياه حياء كان وكو جعل ياهي لكن دمعا كان جعيل بضن او كان فقر غابا اتكو جعل لكن كان وحو امنسي ياهي لعكتي سنو جعيل كو قضن كرو وحو امنسي ياهي وحلي ياهي جعيل لابا كو قضن لكن كي لعكت لها ايا كان لعكت لها ايا دي لابا دو اسكو سي كو جعل ياهي كيف هذا لعكت عبد الحافي لو اي كلا سار لابا دانين هاتي اسكو سي جعل ياهي كلا دورا شان لي ياهي لكن هاتي حلمي دي جعل لقد من هذي تسيء شعليه شروطها قفك الغرف شو دين تابا واحد هاي سوى لي مالها وقفك نحول لي يا مركع يا ملا وواحد يقول لك ودرنيك العكس الراعي لكن هذا تسيء شعلي ويل كازير أو بسكين كاب الراعي ما صدي لغون فورك بعد ما تصلت هاي تحدو حيلا هذا هاي مربا كان تسيء كمانان كهلو كما قيلية كركان سارية اللين كوشينية واكاهية كيفية دفدا الله يركع شابكو سمداحان كورين ايه نمان كوب بحين ياكو كورين كان كالكعي كان يهني سهن كشبعي وحا كورين ايه كورو قادي كرا كا
kaabayaasha iyo boosooyinkoo lagu fuushay mani haddaad keeni lahayd kun iyo dhowr milyuun kasbashii cishqaad koonbaysan lahayd annakaa horaan kuu karin lahaa kumbus iyo digaar sadfuruska iyo taabasha cuni lahayd ku kastaba ohow oday kaahiniyo ku bidaar la noqo xildhibaan jibriya kala xirano noqo oday sii kufoo ku kutubo ushiyo koomba miise noqo ku qudaar gadiyo koo qalin sitaba kulligiin dhammaankaash weynaha iga kaafin kara ninna kaamiliyo uma ihi kordahab kolba keenna macada igu korinayaan kaalmaynaya haddaan yaro karhana ku kaloo ka wacan baan keenaya waxaa jirta waxaa jirta oon jeclaa inaan maadaama arrimahan lacagta iyo guurka yaan ku dhex jirno ay talenti ah educated ah karti leh duruufo badan soo martay shirqoolkii weynaa ayaad weed ka badbaaday oo tashatay maasha allah welina single baa tahay oo calafkii iyo qadartii ilaahay baa meel taalla oo taasi dabcan mari karo lakiin haddii aan kugu soo yaro dhoweeyo waana hubaa daawadayaashu inay aad u xiiseynayaan su-aasha inay ku weydiiyaan ismahaanay rag maxaad ninka aad jeceshaeda mustaqbalka nolosha la wadaagtid saddex shay oo aad ragga kaga xulan lahayd oo kookooban looga yarana su-aal adag cabdixaraf kidow laakiin maadaama aad weydiisay oo dad ina daawanayaan waan ka jawaabayaa horta intaanan u gelinin inaan qofka xusho waxaan rabaa inaan kuu sheego qofka ilaahay subxana watacaala ii dooro waan ku qanacsanaan doonaa kama shalayn doono taa marka laga yimaado saddex arrimood horta qofku inuu aqoon leeyahay oo ku xulan lahaa sababtoo ah waa cajiib qofku yani qof aqoon iyo qof kalema sinna inuu qof idanaynayo waqti xaadirkaasi rabo oo ii baahan oo maaratay sh qiimahayga garanayo ishecel oo rabo uu yahayna waan ku dooran lahaa inaan isfahmi karno oo qof nolosha aan isla qaadaa dhigi karno isla socon karno isla janqaadi karno isfahanka hadii la waayo waxba lama helo marka inuu yahay qof aan isku fahmi karno noloshaas aan isla dooranay inuu yahayna waan ku qaadan lahaa xabadda ugu dambaysa waa inuu yahay nin aan arrimaha iga social media ilan gabadha dunida gashay baan ahay iga hor istaagan inuu yahay oo marata hormarka iyo waxaan ku socda kulay xumaan ma samayn doono biidin illah laakiin meesha aan hiigsanayo aan u socdo inuuse iga hor istaagi doonin waa soo dhaweynayaa ninkaas marka inuusan bulshadii iyo dadkaa isku xirnaydeen ilan hadda anagu intaan kugu arkaynay social mediaha xumaan kuumaanan aragno sugaan iyo ka hadlayaan ku aragnay iyo dhaqankii iyo xaaladda markaa taagan qof buriyo yiraahda laguma arki karo laguma maqli karo ninka adiga ah kulama jaanqaadi karo aad iyo rag fara badan oo arjiyo horey usoo qortay baa jira waxaan jeclahay wixii hore inaad qubtaan sirtii waa idin siinlay arjiyo faraasha la imaada hadda arjiyadaas waxaad ciwaan uga dhigaysaan idinka yaqaana waxaa jira heesa aad leedahay laftigeeda ayaa jirta waxaan intaan ogahay laba shaqsi ayaa ka mid a dadka heesaaga qaada oo kamid yahay ismaaciil aabka iyo weliba xamde bilan labadaas bal looga yarana anagoo waqtiga beekhaaminayna haddii la yirahda waad mahadsan tahay runtii waa heesuhu waa qeyb ka mid a suugaanta waa yani waa sanadan hadda lagu jiro baan sameeyey dee cabdixaafide iska dareemaysaaye waxaa la yidhi qofku markuu dhalinyaro yahay oo dooq iyo nolosha xulashada ku jirana waa lagu dhex shanlaysanayaa walaaaalaymaalaynaya marka labada heesood labada fanaano aada u cod macaan oo qaaliya ba qaaday waxaana ka sameeyey kolay labaduba waa jacayl marka xaalado maaratay markaas jiray oo kolay aniga xaggayga wakaasa waa gartay dabcan xaaladahaas aad ka samaysay marka waxaan jeclaa inaan weydiiyo xaaladahaasuu ma laga soo guurayo hadda waxa weeye ma mira dhalanin mise raadkoodii waa weli kugu dambeeya jacayl baa la bugta walaal sahan baan ku jirnaa sahan iyo raadqaad iyo waxunba isdaba socda ma garanaysa wax hadda miro dhalay hadday jiraan dee kolay way muuqan lahaayeeno ma ihi naag waxaadu qarsoomi karaane
وكل وحوي بنتين يا وحي ومركا وحالة الله هذا هي اللي هو شرو سو كذا شذو دي الله صعد كذي على حكي عم الله إن شاء الله أدى أدبان كوجم هذا عليا أدبان مارك في قدريني اللي إنا مارك تمرن أنو فريسانو مانو مرينا إنه ياكي وري أدبان كوجم هذا عليا وحن جعلها قبل قبلي إنا حل دقيقة خصو كوبتين قبلها يرير سومالي ذا فرحة بدن إلى قبل فولهم سومالي ما ورنا سومالي وحيت هذا إلى هاي ciis ku eedla indhihii ku arkaan ayaa darano mararka qalkood ragdhaha dumarka waa foolxunta ay hadalaan fool ku dhawaa jiraan laakiin ay waa ku eedla yahay gabdhaha yar yar ee quruxda badan ee TikTok jooga ee xubnahooda qaar kood maragtay een kaliya ay kaga dhigtay oo quruxdoodii iyo qiimahoodii iyo jiintoodii iyo dhaqankoodii laga yaabo inay ma ay hareer mareen xaaladaha jira oo social media hawre awgeed إن شاء الله ولا هاي سقاونينا إس أسطورة إيشاب كتركي نقود دبالة ود من أكسنت هنا كسي ون أكسن هذا محمدين سيدا بالله ولا وأقرتي روح نجعلها أنت أكسوق بقلو آد يا آد بمقوم هذا علينا يا الوقت يا قالي يا نسيسي أسألت الدمبة أو حسلا يا نجعلها المركز الأقرانة يبرامج كرو كرانو قالك يا بقولكم هذا عليا وحن كروج على هنا وما هذا عليا مستحيس حرقوا أو أيضا رفتي هذا قيم برنامج يعني كهيد أو كش غيس تي إنسان سوي حرم يلاحين من دون أرك سوي شقيني سي على كرام يا أدب يا وما هذا عليا شنو كروج وح كروج جوا موليد يا عيان أو رفتي هذا قيم يعني كهنا عاجا وقوم هذا عليا وما هذا علينا أنت هم ديب كروج كروج كل من دورنا ده وحن نسقنا وسقان يا أروس كأي وجنوا أي مقاشو وح كنا أنا هم كروجين يا رمضان يا وحبارشة هذا أنا كوليس دوا مارسنت هاي اسمه كوليس ولا مارسنت